subax kasta marka waa gubriyo shacbiga gudaha Hargeysa ku nooli waa kuwo kala jarmada jooyin kala duwan simid kasta dhankiisa ula soo baxo arsaaqada ee baku galadayo isla markaana ku dabaro noloshiisa qoysnimo marka laga yimaado ardayda dugsiyada waxbarashada u aada balse tan digeeda waxa gudaha Hargeysa xilligan ku nool dadan awood u lahayn in iyagu raadsadaan arsaaqada ee baku galadayo isla markaana ku nagaada guryaha Hargeysa kaga nool yihiin Cabdullaahi Maxamed Duale waa wiil da'diisa ugu sheegay 72 jir waxa uu ku nool yahay xilligan gudaha Hargeysa waxaanu soo maray marxalada kala duwan oo midba midka adkayd intii uu soo noolaa deegaanka Haradheylo oo masaafaan 20 km aynaba u jirta kana tirsan gobolka Saraar ayuu ku dhashay isaguna noloshiisa intii ugu horeysay ku soo qaatay waxa uu waayay hooyadii iyo aabihii waxa sidoo kale la kulantay qadar eebe kadib markii Miina ku qaraxday isla markaana ay ka goysay labadiisa gacmood waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo sidoo kale dhexe waxa uu ku soo qaatay isla deegaanka Caynabo 2010kii ilaa 2011kii ayuu ka soo qalin jabiyay dugsiga sare ee Guutaale waxa uu soo gudbay intaa kadib magaalada Hargeysa isaguna geedigiisa waxbarasho mar kale halgan ka siyaanba qaaday jaamacadda Alfa ayuu waxbarasho bilaash ka helay isaguna xilliga dhameeyay kulliyadda xisaabaadka iyo sidoo kale ganacsiga ee sta jaamacaddaasi 2014kii oo ugu guda jiray diyaarinta waxbarashada xisaabaadka ee sta jaamacaddan waxa uu dhanka kale bilaabay waxbarashada jaamacadda dowladda CSI isaguna isla digrigiisa labaad halka ka diyaarinayay waxaan ku booqday hooyga uu Hargeysa xilligan ka degan yahay waxaan kala sheegaysay noloshiisa iyo sidoo kale marxaladihiisa waxbarasho marka laga yimaado diyaarinta digrigiisa koobaad iyo kan labaad marxalad adag oo xilligan mar kale soo wajahday waxa uu sidoo kale iga waramay sida uu ugu nool yahay gudaha Hargeysa iyo sidoo kale sida aanay suuragal u ahayn in xilligan uu suuqa u aado inuu aad iyo aad tixgelin weyn aanu ka helay jaamacadda Alpha University College taasoo aan graduate ka qalin jabiyay 2014kii xilligaas kabacdi maalinta qalinjabinta sida dadku dadweynuhu farabadnaa ogaayeen ama ay taagnaayeen waxa qalinjabinta isla laftarkeedii markaa laygu siiyey isla markaaba shaqo waxnay ballan qaaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha taasoo ay joogaan madaxweynaha ruwaadnay guddoonsiiyeyrightka ama madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo intaa ka bacdi waxaadana wasiirka arrimaha gudahiisa transfer gareeyey laanta socdaalka oo isagu markaas hoostagi jirtay inkastoo hadda la kala jaray haddana markaas waxay laan hoos tagta isla markaana waxaan islayadana inkastoo ka shaqeynayay 3 bilood ama 4 bilood haddana digrigan sitay awgeed waxaan qaatay darajada xidig intaa ka bacdi waxaan iyadana sidoo kale aan dhiganayay jaamacad 2014kii intaana tan ka graduate garayn bartankeedii jaamacadda Civil Service Institute taasoo iyadana aan ka dhiganayay public administration halka tan Alpha University aan ka dhiganayay accounts and finance iyo aan dee hawshaqadeedi howlahaygii aan iska sii watay aanan hore uga sii socday dee noloshaydaan halkeedii aan yani aan hore usii socday waan waxaan haddana igu timi dee dhibaatadan kale xanuunkan kale kan xanuunkan horta xoogaa baan u jiifay in badan 2 sano hadda waan u jiifay ilaa 3 sano ku dhawaad marka iminka haddeerto ilaa 8 bilood oo dambeysay caafimaadkaygu aad iyo aad buu soo fiicnaanayaa laakiinse indhihii baan weli aan hawshoodii aanay dii hagaagin oo aan indhihii baan weli ilaahay xaggooda ka qadarinay hagaagaan markii hore xanuun ku maskaxda ayuu igu dhaabiyey habaa galeed oo xanuun fara badan kaa dhakhaatiir fara badan Itoobiya xitaa 2 jeer mar aan tegey adugu intaa lagula tacaalayo doctor Kobosa isaguna si fiican ula tacaalay adugu markaa xanuunkaas isaga ah waa ka bogsaday waxaan dhibaatadu marba meel bay taagatahay hadda waxay taagatahay dhanka indhaha indhuhuna waa meesha keliya lxaadka lugood ka socon kartaa gacan waxaan gacantani waxaan gacmahaan umaan arkayn baan inaan gacmo lahay iskumaana qoonba laakiinse tani waa problem kale oo tani wax badan bay iga hor istaagtay marka loo eego dhankii dee suuqi tigisiis waxbarashadeedii oo halkii kasii watay kasii wadan lahaa dee hami kale oo fara badan aan lahaa dhammaan hamigaygii oo dhan waxaad mudaynay soo yaro cidhiiriday laakiinse insha allah isku dayay inaan haddii aysan kusii jirtoona inaan kasii socdo iyada hadda qolkan baad kaga nooshay magaalada Hargeysa bal ka waran qolkan si marxalad aad ugu nooshay haday noqoto adeegyadaada iyo sida wax u heleyso imika qolkan kirahaan baa ugu jiraa rent laakiinse inaan habar daagnahay baa naga halka gurigii kasoo jeeda ku jirta iyo mid yaroo lahayn la joogta adugu kuwaasa facilitiska kale way ii qabtaan marka adugu wax kale ugama inta badan qolkan si fiican u habiya ayaa horta ugu noolahay marka loo eego dee muxuu ahaayee dhibaatada indhaha iyo waxa marka mooyaane laakiin qolkas inta kale waa habi weyaan oo rentigii kiradadan dee waxaas kaga bixiya inta yaradan ka qaadan jiray aan ka qaadanay laad socdaalka oo aan weliyadu aanay iga goyn
لكن ولي دي وسالد أربع جوده هو أنا شقيني لا تصعد على الك دولة دينين دولة شقي أنا ها بس دولة دواني ولي وح نحوها أنا كهين دي وح قاعن قبشة كلماتي هذي نقطة اختار دي بديد هذي نقطة نحوها دين قرنين كلي هولا كلي يو حق قبشة كلي دولة دولي دين كي حبك ما هيانو imika salaana kala kan adarkii saamuntii saliidii wax walba halkan miiska bay ku saarin yahay dharkaagi oo dhan imika u baahatay shayga soo kalaan soo qaato macid ba ka codsan mise adiga tilmaan ku taga niyo hortaan uu suuligayo waxa suuligay ilaa iyo meelahan kale waan soo socon karaa ka wayo kala soo sii xiran karaa waa inta ka cayay waliba intii ilaa state blood bank ka cayay ka inta kale de way arxda problem ka yiri jiray markay dhaxta laga tago aanan caadi u soo socon karin qof waan u tilmaamayaa halkaad wixii yaalay katbaanka wixii saarna wixii halkan saaran ay soo qabo waxaan ku ahay ama iga caawinaya waa dad weyaan maxay tahay fariintaad u diraysaad bulshada islaamka muxsiniinta iyo soomaalida kale iyo dadka kale si toosa kuu garanaya in xilligan ay kugu dhib badan tahay ood rabta in lagaa caawiyoon fariinta kaga gudbina shacbiga niyo wallaahi walaal xilligan waxay ugu dhib badan tahay arrimo dhakhtar baa ugu dhib badan oo aad iyo aad qof indhihii oo nin kule dee mashiinkii dhammaayay guuxay waxaa dameeyey indhahaas markaa indhuhu waa dhibaatada ugu weyne hadday haysata taasaanan jeclahay marka in dadweynaha iyo dadka ay garanayayo cid kastoo dee muxuu ahaay muxsiniinaya ama dadka dee wanaaga jecel inay caawiyaan dadku si tooseysa ay kuula soo xidhiidhaan maadaama nin aqooyahana tahay oon cid kaleba lagu soo marin telefoonkaaga ma u sheegi kartaa dadkii lambarkiisii telefoon nambarka waa 435-28-79 haddana aan ku celiyo waa 435-28-79 oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa